waxaad waxaan rabnaa calaamadaha ugu fiican oo horumarkeenna saacidi kara oo gacan sii kara inaan dhammaanteen ka wada shaqayno, gacanta ku wada hayno. Maxay tahay? Waxay tahay waa xasilooni, xasilooni amni, xasilooni siyaasadeed, xasilooni cid kasta oo wax nagu daranaysa ay ku qanci karto. Marka aad waddan tagayso, haddii aad maal gashanayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasilloonidiisa siyaasadeed. Haddii aad degayso, waxaad fiirinaysaa waddankaas xasilloonidiisa siyaasadeed. Xitaa haddaad dalxiis tagayso, waxaad fiirinaysaa marka hore xasilloonidiisa siyaasadeed, maxaa yeelay amniga iyo waxa loo baahan yahay oo dhan waxaa keena xasillooni siyaasadeed. Marka waxaan rajaynayaa dadka maalgashiga doonaya xasillooni ay ku maalgashadaan Galmudug inay maantana leedahay kuna sii socon doonto. Waxaan rajaynayaa dhammaan wanaagga iyo horumarka laga eego bulsho ama dal ama state oo ah saldhigga ama sida ay systemka iyo sharcigu u kala shaqeeyo. Waxa weeyaan markii sharcigu shaqeynayo oo sharciga iyo qofka uu sareeyo sharciga, waa meel lagu kalsoonaa kara meeshaas. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen ka dambayno, naga sareeyo, na hogaamiyo sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Waa meesha si rasa hore u sheegnay wax walba laga eego dalkaas ama state-kaas see u shaqeynaya sharcigiisu, see looga cabsi qabin inay shaafalato noqoto oo ay barba meel ka liqliqato. Waa ka xumahay Soomaaliya saldhigashada sharciga guud ahaan uu ku yaryah. Waxaa nagu badan inaan jeebka kala soo baxno arrimo gaar ah ama rabitaan gaar ah, taasna waxyaabaha dib u dhigi kara dal, bulsho, horumarna diidi kara bay kow ka tahay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen reer Galmudug meelaan joognaba shuruucdayada nidaamkayaga dowladnimo ee noo degsan inaan ka dambayno oo ku dhaqanno. Guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa ku habsatay, sidaan oo jeer baan ka hadalnay, abaar baahsan oo runtii saameyn weyn leh. Reer Galmudugna intooda dhibkaasay wax ka qabaan, dalkay la qabaan. Anigoo fursadaa munaasabadda 14 August uga faa'iideysanaya, dadka reer Galmudug meelaad joogtaanba, walaalayaal, dadka walaalihiina ee tabarta daran ee ay abaartu ku dhifatay soo gargaara, si gaargaarna u gargaara, si guudna u gargaara, oo dhammaan aan iscaawinno oo aan nimqofo qofku wax dheer yahay intuu dheer yahay ku taro insha allah. Taasna intaas arbaaqaas ugu jiro. Mar kale habeenkan weyn 14 August dadka reer Galmudug qalbiyadooda ku weyn taariikhdii didibada loo aasay ama salka loo dhigay magaca Galmudug, mar kale waa isugu hambalyeynaynaa meelaan joogno. Waxaan leenahay reer Galmudug guud ahaan dal iyo dabad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara reer Cadaado caawa ugu ammaanayaa sida ay runtii u doorteen golihii deegaanka, golihii deegaankuna u doortay guddoonkii degmada Cadaado. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waxaadna mudan tihiin inay degmooyinka kale ee Galmudug ay idinku daydaan isu tanaasulka, isqaadashada, iyo inaad doorasho xor iyo xaala qabsataan. Waxaad kaloo reer Cadaado ku ammaanantihiin, inkastoo anigu inaan ammaano dadkaladi ammaanada iga fiicnaaye, waxaad ku ammaanantihiin meeshii Galmudug lagu mideeyey, gogosha loo dhigay, ay ku gaashaan qaaday inay tahay degmada Cadaado.
حالك عكسي وضع سدى الدوشي هرم بكتان دور شدنا ماله وهر مري قلبي أدمركي هرا عيدين حتى نصوب بكتان سدى دور شو لغوتر تمي هو اللي بترتن حوجا لغوتر تمي مركي لك الجولي سين ليسوهم بليجي كعمل الله سخم صدي لقاعد هذا شقيه وهذا شركة يمن نبضه سيدا تعس صارها تصارها عسكو صعدة هلك عسكو صعدة غير قلبنا وهذه كل سطور إن شاء الله تعالى وأنا ما زنتي غير عدد مركا ما دام حول الشقاء هلك أمي لي أيام أغسطس نبوقة بطي وابد ما يدين عاول نبوقة بطه حبرد على نبوقة بطه وما زنتي ويسوى ده مليننا ويسوى ده مهلنا سنة كان سنة كيسة وعرجينا برواقو بش بش مدنمو ولكن أنا أقول لك أن أنت ملاها يرون غيتشوغو إن أنكوكارنو لما أنا كاماس خمسانو غير كلمة غيتشوغو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحدوك وحارنا على مدها وقفي عن وهرمركي أن ساعدي كرا وقعنسي كرا إن أنا لما أنت كوضا شقينو قعنت كوضا هينو حيث هاي وحيث هاي وحسلوني حسلوني أبني حسلوني سياسات حسلوني إدكستا وحن نقدر أنا يسا يكون قد عقرته مركا ودن تقيسو حدي أدمال كشان يسو وحن فيرنا يسا ودن كاس حسلوني سياسات حدي أدقيسو وحن فيرنا يسا ودن كاس حسلوني سياسات حتى حداد الحسن تقيسه وحال في رئيس أمريكا هوري حسن لوني ديسة سياسة دي معايا لي أبنك إيو وحا لوبا هاي هوردان وحا كيرا حسن لوني سياسة دي مرق وحا رجينا يا دادك مالقشيك دون يا حسن لوني أيكم مالقشدان قلبه إني ما أنتنا ليه ده هاي كونة في سعطانته وعن رجينا يا دمان وراك اي هرمارك اللغة ايغوه بلشو اما الدل اما استيد او اه سلبيكا اما سيدا اي سيستمكا اي الشرعي وكرا شقايو وحاوية ان ماركي شرعي وشقاينا ايو او شرعي اي قفكا او سرعي ايو شرعي وامال وكرا صوراكا رمجاس وعرنا اينا دمان تان كدن بينو نقص الرأيو نهو قاميو شرعيقا يكرا دبينتا إيا دور النمدا وماشا سوى رسا هرو الشاقناي وحوار بلغا ايغو دل كاس اما استيت كاس سيو شاقين ايا شاقين يسو سيو اللوغا عبسي قبين إني شافلتان نغطوه أي بابا ميركا لغلغاته وكحوما هاي صوماليا سلبيغا شادا شرعيغا قودة هانو كويريا وحان نقوم بضن إلا نشاك بخلاص وبحنو عرمك قارة أما رميتان قارة تاسلنا وحيابها ديب قبلغي كرا دل برشو هرمبرنا ديدي كرا باي كوكا وعن رجينا يا نمات هنرين قلبو الميلان شوكناها شروع ضيادة نظام كهيئة دولة النوت دكسن إنا كده بينه وأخذ قرنه جودهان ذلك الصومالي وحا كوها بستي سنوات شهر بكهد اللي أبار بحسن ورنتي سامين وين له ريرك المدهنا انتو نبكى أسي محكا قبان ذلك اللي قبان أنا هو فرصة مناسبة أفريق تمكي أغس وقف علي سنة dadka reer galmudug meelaha joogtaanba walaalayaal dadka walaalihiina ee tabarta daran ay abaarta ku dhifatay soo gargaara si gargaarna u gargaara si guudna u gargaara oo dhammaan aan caawinno oo aan qofka qofku wax dheer yahay intuu dheer yahay ku taro insha allah taas intaas arwayna baa kaas ugu jiro mar kale habeenkan weyn أفر يتوكي أغوص لذلك الرئيس يقول لك القلبية ذو ذكوين تاريخ دي بدا الله آسي
ama salka loo dhigay magaca galmudug mar kale waa isugu hambalyeynaynaa meelaan joogno waxaan leenahay reer galmudug guud ahaan dal iyo dabad hambalyo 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 waxaan si gaara reer cadaado caawa ugu ambaarayaa sida ay runtii u doorteen golihii deegaanka golihii deegaankuna u doortay guddoonkii degmada cadaado waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin waxaadna mudan tihiin inay degmooyinka kale ee galmudug ay idinku daydaan isu tanasulka isqaadashada iyo inaad doorasho xor iyo xaala qabsataan waxaad kaloo reer cadaado ku ammaanantihiin inkastoo anigu inaan ammaano dadkaladi ammaanada iga fiicnaaye waxaad ku ammaanantihiin meeshii galmudug lagu mideeyey gogosha loo dhigay ay ku gaashaan qaaday inay tahay degmada cadaado halkaa ka sii wada sida aad gogoshii hore u dhigteen doorashadana meelihii ugu hormaray galmudug aad markii hore ahaydeen haddana soo bandhigteen sida doorasho lagu tartamay oo weliba tartan xooggan lagu tartamay ee markii la kala guulaystay laysu hambalyeeyey gacmaha la ysqabsaday laga wada shaqeeyey wadajirka iyo midnimada sidaa taas tusaalaha tusaalahaas ku socda halkaas ku socda reer galmudugna waa idin ku dhisan doonaa insha allahu tacaala waana mahadsantihiin reer cadaado marka maadaama aan howlo shaqo iyo halka u nidin ayaan augostin ugu qabatay waa mudnaydeen caawa laydinkugu qabto xafladdaan lagu qabto waa mahadsantihiin waa isu wada hambalyeynaynaa waa isu wada mahadcelinaynaa sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaynaa barwaaqo bashbash midnimo wadajir annagoo cadowga iska xoraynaa inta meelaha yar uu naga joogo inaan ku gaarno dhammaanteenna gacmahaas qabsanno reer galmudug meel la joogaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu